waxaa maalintii shalay ahayd magaalada Jowhar lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen baarlamaanka maamulka Hirshabeelle kaasoo ay kalsoonida kala laabteen madaxweyne Cali Cabdullaahi Cusuble oo ay xilkii kaga qaadeen iyadoo arintaasi ay taagan tahay ayaa maanta waxaa magaalada Jowhar gaaray gudoomiyaha baarlamaanka ee maamulkaasi Sheekh Cismaan oo kulan la qaatay xildhibaanada baarlamaanka waxa uuna shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi xildhibaan Cabdulatiif Maxamuud oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaan arintaasi iyo waliba shirkii jaraa'id uu qabtay gudoomiyaha baarlamaanka ka wareysan doonaa oo qadka taleefanka si toos ah haatan ugu jira. Xildhibaane, waxaad nooga warantaa shirkii jaraa'id uu maanta qabtay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle iyo waliba inuu taageeray go'aankiinii shalay oo aad xilka kaga qaadeen madaxweyne Cali Cabdullaahi Cusuble iyo waliba waxyaabaha kale uu ka hadlay. Aad ayaad u mahadsan tahay intidaar gaal ah. Maanta waxaana soo gaaray waqti uu hogaaminayo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xildhibaanadii dowlad goboleedka Hirshabeelle si weyn ugu soo dhaweeyey garoonka, dadkana waxaa soo aadnay hoygiisii waxayna qabtay shir jaraa'id uu ku ayugayo go'aankii ay qaateen baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle si geesinimada ayuuna ugu dhawaaqay kuna taageeray go'aanka. Xildhibaane, waxyaabaha haddii aad tihiin xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle aad markaasi madaxweyne Cali Cabdullaahi Cusuble aad ku dhaliisheen isla markaana aad kalsoonidii kala laabateen maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah la tashi la-aan, ku tagrasanid awoodaha dastuurka ah iyo iska horkeed bulshada dhexdeeda ah. Xildhibaanada baarlamaanka oo shalay aad ka mid ahayd ee xilka ka qaaday madaxweyne Cali Cabdullaahi Cusuble, imise ayaad ahaydeen marka aad go'aankaasi gaarteen? 76 xildhibaan ayaan ahayn. 68 xildhibaan waa codkii kalsoonida kala noqotay, madaxweynihii balaban oo ka caawistay waa baxay. Aad buu umaasan yahay. Kaas wuxuu ahaa xildhibaan Cabdulatiif Maxamuud oo markaasi inooga waramayay shirkii jaraa'id uu maanta qabtay iyo sidoo kale waxa uu ka mid ahaa xildhibaanadii baarlamaanka Hirshabeelle ee kalsoonida kala laabtay madaxweyne Cali Cabdullaahi Cusuble.